maxkamadda gobolka Togdheer ayaa xukun xariga oo dhan 3 sano iyo 3 milyan oo shilinka dalkan Jamhuuriyadda Soomaaliland ku riday 2 nin oo 242 dhalo oo maandooriyaha khamriga ciidamada boolisku ay ku soo qabteen midkiiba 3 sano iyo 3 milyan oo ganaax maxkamaddu waxay xukuntay gaariga lagu soo qabtay khamriga sharafka ay lamarkiisu yahay 943 in la ganaaxo boqolkiiba 5 qiimaha gaariga maxkamaddu waxay xukuntay in khamriga maxkamadda horteeda dhamaantii hadda lagu burburiyo xukunkan waxa la soo saaray maanta oo bisha tahay 29 bisha 10aad 2014 dhinacii ku qalci waayay xukunkan waxa uga furan muddo racfaan ah oo 30 maalmood ah goob fagaara ayaa maanta lagu burburiyay guud ahaanba khamrigaasi waxaana goob joog ka ahaa barasaabka gobolka Togdheer taliyaha qaybta booliska ee gobolka xeer ilaaliyaha gobolka iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka waxaana ay halkaasi fariin digniin uga jeediyeen dadka ka ganacsada maandooriyaha khamriga anu sheegayna dadkan caadaystay inay ummadda fasahaadiyaan ee waxaan oo kala soo guraya in dadkooguna u tudheenin inaan anagu hadan ciidan ahaan nahay inaanu tallaabo sharciga waafaqsan aanu ka qaadi doono hadii alla yiraahdo waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa ama aan ugu adkaynayaa maxkamadaha iyo booliiskaba kiiskan oo kale ma laha saamaxaad ma laha iibsi ma leh inay dhamaystaan dadkaasi oo berritoore aynaan ku arag suuq ayaan idinka rajaynayaa oo aanay nimankaasi dib uga soo bixin sababtoo ah waa dhaqan xumo waa caadaysteen ninka caadaystahana anigu waxba loo dhalan kastoo xeerku wax ka sheegay ninka de mar labaad lagu qabtaa inuu sii labalaamo xarigiisu oo aanay noqon maanta aan ka soo baxay berrina waan ka soo bixi doonaa waa Cabdi Sattar Sabri TV-ga qaranka Soomaaliland Burco.